kulanti waxaan daawadayaal ku soo dhawaada warka telefishinka SBC oo waqtigan si toosa idinka imanaya xarunta telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idin la socodsiin doonaa anigoo Khadar Kaafi ah, warkii oo kooban. Dalka Djibouti ee Jamhuuriyadda Djibouti oo ka furmay shir lagaga hadlayo arrimaha Soomaalida, kaasi oo soo qaban qaabisay hay'adda cilmi baarista Heritage ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay wada laamiyo isku xidhi doonta magaalooyinka Talex iyo Garoowe. Jirka wasiirada maamul goboleedyada Soomaaliya oo warmurtiyeed lagaga soo saaray magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku xigeenka Jubaland oo dah furay nidaamka maaliyadda iyo dadweynaha. Wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowladda Soomaaliya ayaa soo gabagabeysay shir lagaga hadlayo arrimaha dastuurka. Wahagaag daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa wararkayga ugu doorka roonle qodobadaasi iyo qodobo kale faahfaahsanba u diyaar garooba goordhow. Kulanti waxaan mar kale akhyaarta hawada nagala socotay. Jirka wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada ayaa warmurtiyeed laga soo saaray sida uu qodobareedkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Sahal Gacma Dheere. Shirka maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada dalka iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya oo ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose ayaa la isla soo qaaday habka loo wanaajin lahaa hannaanka maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Jubaland Mudane Cabdirashiid Tira Qalinla iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Bayle oo si wada jir uga hadlay goobta ayaa arabka ku dhuftay hannaanka loo baahan yahay in loo dhaqaajiyo habka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Salaan kadib, waxaa sharaf noo ah maanta inaan markii labaad heshiis lagu midaysan yahay oo lagaga hadlayo midaynta canshuuraha aanu soo gunaaladnay annagoo sidii kii hore aan ugu heshiinay saddex qodob dhowr qodob oo kaleento muhiima ku heshiinay. Waxaa kaloo sharaf weyn ah in intaanu meelo kala duwan oo dalkan ka mid ah isaga nimi aanu isla markiiba waxyaalihii technical group noo soo gudbiyeen aan isku raacnay. Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Jubaland Mudane Maxamed Kaamil ayaa akhriyay warmurtiyeedka ka soo baxay shirka wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Bisha Diseembar 19-2017 Kismaayo, Jubaland. Shirka madasha wasiirada maaliyadda oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo 16-kii ilaa iyo 20-kii bisha Diseembar 2017 si ay uga wada hadlaan ama wada hadallo ay uga yeeshaan xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, isla markaasna ay u ansixiyaan talooyin ay u soo gudbiyeen guddiga farsamada xiriirka maaliyadda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Shirkan waxaa shir gudoomiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland, wasiirka wasaaradda maaliyadda Jubaland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Jubaland, wasiirka wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed, wasiirka wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Galmudug.
madasha wasiiradu waxay isla meel dhigeen arrimahan hoos ku xusan kow waxay xoojiyeen ayideenna shirkii ugu horeeyey ee wasiirada maaliyadda ay yeesheen bishii November 3, 2015 kaasoo lagu yagleelay madasha wasiirada maaliyadda iyagoo oo weliba ku baaqay in laga wada shaqeeyo xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale sare u qaadidda hufnaanta maamulka maaliyadda dalka labo waxay isku dhiiri geliyeen in la helo lagana wada shaqeeyo wadiiqo isku furnaan ganacsi waxay isla garteen in midaynta canshuuraha dalku uu dhiirigelin xooggan u yahay ciribtirka caqabadaha kala xirnaanta ganacsiga maamul goboleedyada waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la xoojiyo maamul wanaagga iyo xaqiijinta sare u qaadista hufnaanta maamulka maaliyadda dalka waxay ansixiyeen talooyin ay soo gudbiyeen guddiga farsamo ee xiriirka gobollada ee maaliyadda oo ku aadanaa nidaamka maamulka iyo maaraynta dakhliga dalka madashu waxay ku baaqday in bisha Janaayo 2018 madaxweynaha Puntland ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay wada laamiyo isku xiri doonta magaalooyinka Taleex iyo Garoowe sida uu qodobreedkan ku faahfaahinayo Maxamuud Cabdi Nasir soo faysale munaasabadan lagu dhagax dhigayay wadada isku xirta Garoowe iyo Taleex waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaad xubna ka tirsan labada golaha ee xukuumadda iyo baarlamaanka Puntland iyo odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka Taleex xildhibaan Cali Dhagac Cade oo ka tirsan baarlamaanka Puntland oo goobta ka hadlay ayaa soo dhaweeyay wadada cusub ee isku xiri doonta degmada taariikhiga ah ee Taleex iyo caasimadda Puntland wuxuuna dadka deegaanka ka codsaday inay ka qayb qaataan hirgelinta wadadaasi wadada waxaan rabaa inaad qaybtiina qaadataan xoolahiina hadda waxa uu gashan baan rabaa ari iyo geel iyo lacag iyo sanduuq dal iyo dalad lama rabo in la yahaado madaxweynaha wadada noo dhex dhigo la sameynayo wadadu waa barnaamijku waa isku tashi maaha lacag meel laga keenayo isaga waxaa laga yaabaa haddii dadka wax ka soo baxnaa wax ka soo hadhaan waxaanu yahay halka loo duwo laakiin ubucda dadka wadada dhisaya soo dhaweyntooda ee qalabka ilaalintiisa martisoorkooda ee wanaajintooda idinkaa la idinka rabaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland Xaaji Xuseen Yaasiin ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay muhiimadda wadadani leedahay wuxuuna sheegay inuu yahay qofka ugu horreeya ee ka qayb qaadanaya isagoo ku bixinaya mushahaarkiisa maartay muhiim ah meesha soo saartay martida gobolnimada ay ku taalo in ilaa hadda wax wadaho dhinacna ka galayn jirin maanta haddii Cabdiweli ku guuleystay inuu wadadaas mataqaanaa sameeyo awal hore madaxweynaha waynu ka cabanayna waxaan lahayn mashaariicdii faraha badneed oo Puntland keenay qoladeeda reer maartay sool ama sool iyo caynii sanagba waynu hoosteenu ka ururreyna waa ka cabanayna laakiin waxa weeye tii ugu horreysa maanta maaratay halkan u dhagax dhigo farxad ayay noo tahay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali kaas oo ugu dambeyn wadada dhagax dhigay ayaa qiray in aan xukuumaddiisu wax badan ka qaban deegaanka Taleex wuxuuna ballan qaaday inay ku dadaali doonaan wax ka qabashada arrimaha bulshada isagoo ballan qaaday in $200,000 oo ay bixin doonto USAID ay wax kaga qaban doonaan arrimaha bulshada islamarkaana ay ku dadaali doonaan in si cadaalada loogu shaqeeyo dadka Puntland inaan halkan ka ballan qaadno in wadadan ay dhismi doonto ilaahay idinkii waxay ku dhismi doontaa isku tashiga Puntland iyo ciddii kale aanu aan la kaashan karno laakiin waxaan rajaynayaa sanadka bilowgiisa in ay bilaabato si degdeg ah u bilaabato insha allahu wixii dardaaran oo hadda bulsho weynta reer Puntland iyo gaar ahaan gobolkaba la farayay odayaasha iga horreeya ayaa yiri isku tashi weeye marka isku tashi micneheedu waxa weeye dowladdu hadda waxay qaadanaysaa doorkeeda shacabkuna waxay qaadanayaan doorkoodii qaadanayaan inaan si degdeg ah wax uga qaban doono oo igu horreyso halkaan aan ka sheego $200,000 oo nagu talagalay inaan wax ka qabano adeega bulshada ee magaalada Taleex ilaahay ilaahay barnaamijkaas waxaa iska kaashan doona dowladda Puntland ee hadda TIS Plus insha allahu ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland waxa uu furay nidaamka maaliyadda dadweynaha ee Jubbaland sida uu qodobreedkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Sahal Gacmo Dheere
حفلت بلارنا ولغو دافرا يي نظام كمالية داد وينها ايشو بلانا يا لغفري مغارة كسما يو اي حرونتا قبل كتشوبادا هوسي يدونا اي كسو قيب قرين حفلت داري مسؤولين كترسان مامول كتشوبالان يو محمنا كسو عدي بنكيغا لعقتا الدونكا اغو هرين هالكاسي وحاكاد لي وزير كوزارة مالية دا تشوبالان مدانا عبدالرشيد تراقلين لا يو مدحوين كوحيان كاللاباد اي تشوبالان مدانا سلدان عبدالقادر لغا دير او دافري نظام كمالية داد وينها برنامج كان dahfurka ah ee ah maamulka maaliyadda dadweynaha BFM Act oo aanu muddo badan ka soo shaqeynaynay kaasoo soo maray heerar kala duwan dowlad goboleedka Jubaland markii ugu horeysay waxaa lagu ansixiyay decreto madaxweyne presidential degree baa lagu ansixiyay laakiin shaqab badan iyo hawl badan oo la soo galiyay maanta waxay maraysaa in golihii wasiiraduna soo ansixiyaan golihii baarlamaankuna soo ansixiyo BFM kaas oo aanu rajaynayno inuu kor u qaado xeerar badan iyo shuruuc badan oo maaliyadda maareynteeda waxaan rabaa ma badinayo maanta dhan baa la joogay oo la shaqeynayay inaan soo koobo waxaan idiin qeexayaa idiin cadeynayaa markaanu aragnay een hordhici ama draftigi BFM ka dawladda federaalka iyo kaan anagu soo saarnay inaysan wax badan ku kala duwaneen caqabadna aysan ka iman doonin oo insha Allah aan rajaynayno in mustaqbalka la mideeyo hadii ay beedno kaalinta ee dadaalka oo u hayo midaynta maalid Soomaaliya ee la dagaalanka hoos u qaadashada aan la lulmo ee la dagaalanka أبكي يا هالني يا إلى دجالك أو سألك على سنة وأكو عم بليننا كوديش مون تا كوديشو نبى الحلقة يري إلى وجيل زي إلى وجيل زي وريلا جيل وقصي كراي ما تقرن زمالي حتى إلى وحنو كبرين إلى ونلا أمنا إلى ونلا أمنا ورو نلا أمنية أكو سكيسن maliyad iyo maamulka Soomaaliya wal America rabaliir wax ka weyn malee ma qasay raadinayni in badan baa raadinay isaga ilaa guusha waafaji isaga ilaa sharafta waafaji guusha Soomaaliya zooyi aan ka faa'iideysan maanta meel ka soo amartay maliyad maamulkaaga wal America Soomaaliya wallahi aminka jiblaha laga feesay calaq qarin maay anaga waxay noo noqotay حرم عدو حرم الله قاتوك عليه سببتها هدي لقوة لواتي سبت دوسة عن الله لم أمين كرو لم أمين كرو لم أمين كرو مرية بالرفو ترى ذا ولي هذا ولقوة أمين كرا ولد أمين كرا إنا كفا إذا سنة مكة إنا كيت نواي إنا كوسا كيت نواي إنا دور نواي إنا دور نواي ما داو عاية وعورة داو عاية oo saaxiib qaasiya dhaawac koowaad waay toddobiyey laa taga sano waxaan ku jirnay dadka koowaad oo saaxiib qaadashada waxaan lagu sii abiyay go'an dowladda ma warraban sisse ma rabaan nina marid ma rabaan haddeeno biriftiri hala ilaaliyo haddeeno biriftiri wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska Soomaaliland ayaa si rasmi ah xilkii la wareegay sida uu qodobareedkan ku faahfaahinayo wariyahayaga maxamed faarax xumaade wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska ee Soomaaliland maxamed xasan saad saajin ayaa xilkii si rasmi ah waxa uu gala wareegay wasiirada wasaaradda warshadaha wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo sida oo kale wasiirka wasaaradda dalxiiska munaasabad lagu qabtay xarunta wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliland ayaa waxa halkaasii ka soo qayb galay shaqala weynaha wasaaradahaasi iyo sida oo kale mas'uuliyiin kale gadisan waxana halkaasii laga soo jeediyay hadallo lagu la dardaarmayo wasiirkan cusub ee shaqada dhawaan loo soo magacaabay iyo sida oo kale hadallo lagu sii sagoontiyo isla markaasina laga hadlayo waxqabadkii wasiiradii uu xilka kala wareegay wasaaradda ay hawla guud inay ganacsadaha shaqadu istahay dhismaysada aniga oo kale soo technical certificate ay ku hubinaysaa inaan capacity u leeyahay shaqada wasaaradda caafimaadka oo kale sidoo kale
لكن هو حموقتا إن دمان لبحيو ليسن قناعسي ليسن قناعسي رنتي أرنتا قناعستدو وأرنا ركوة ريرو وحي هيدين يو عدين إنو قفكن إهلو يهي أما الشقاداس أما هول قلكا وفلين كرو إنا سوعة دي أو سوعة دي وساردن سيرتفكاتنا وقناعستو أرنتا وحن نشعال إشاء الله طنان وكالا شغين طورنا حيلك القرم كوا ميرتو وأنا نيني مالينتي وحن آذي أدوغو مهاد نغيا madaxweyni ahmed maxamed maxamuud siidaanyo ee 13kii bishan ku wareejiyay xilka madaxweynaha cusub ee la doortay muuse bihi abdi waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynahaygii hore saddex masalan ugu mahadnaqayaa golayaashii deegaankii dalku dabarka ka furay anuu waxaan ka mid ahay muwaadiniinta u tartamay ee xilka golaha deegaankii fursada madaxweynuhu nasiiyay dhalinyarada siiyay ka faa'iideystay golaha deegaankii degmada ceergaabo baan xildhibaan ka noqday arinta een ogolaanshahayda iyo dadaalkeedaba madaxweyne Axmed Siilaanyo lahaa saddexdii bishii afraad 2016 madaxweyne Axmed Siilaanyo wasiir ku xigeenkii wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland buu ii magacaabay waan uga mahadcelinayaa saddexdii bishii 20aad ee isla sanadkii 2016 markii la wuxuu gartay inaan noqdo wasiir dowladda wasaaradda ganacsiga ee aan saalkii tagayo madaxweynaha qaranka oo xaqiijiyay himiladii siyaasadda dhalinyarada waan u mahadcelinayaa waxaan ahaa wasiirkii ugu daadayaraa ee soo mara abi taariikhda xukuumadii Soomaaliland ee kala dambeeyay aanu halkan ama hawshan aanu joognay sanad ayay kula ahayd aanu in badan baan de waxyaalaha bulshada oo de marka macallin leeyahay macallimiin tacab badan soo galay wadankaayanka ayaan ka mid ahay dadka wax soo barayna maanta 20,000 oo arday way ka bedeen taasina mahad bay tahay markaas in agaasimeyal haday noqdaan yaa day wasiira noqdaan yaa day wasiira ku xigeen noqdaan yaa day hay'adaha madaxa banaan ay joogaanba in ay buuxaan nasigu waa wasaaradaha waxay taa ka mid tahay wasaaradda ugu ballaaran ee wax qabadka marka la doonayo in waddan wax laga qabto wasaaradda ganacsiga leega wasaaradda maanta waa takeliye aan la dhisin waxaad arkaysaa wasaarad dhagax cas lagu wareejiyay ama building sare loo dhisay mudane wasiir waxa weeyaan wasaaradda ganacsiga waxaad moodaysaa inaan ahmiyadii ay lahayd aan marnaba la siinin waxaan rajaynayaa in xukuumadda cusub ee uu hoggaaminayo anigu oo muddo dheer dibadda ku maqnaa oo islahaa waa tabar gabtay layguna magacaabay retiree waa nin ma shaqadii ka dhammaatay madaxweynaha sharafta leh ee qaranka ee gartay ama isaga iga ogaaday inaa weli igu jirto awood moobta an wadanka wax ugu qaban karo waxa sharaf ii ah in hawsha ibikan lay dhiibay aan dareemayo inay aad iga sharaf badan tahay tan dhowr iyo 30 sano dibadaha ka soo hayay waayo tan waa tu dalkaygii waxaan u qabanayay dalkaygii hooyatu waxaan u qabanayay محمد فارح عماد وركه 40 اس بي سي هرجيس munaasabad dal oo hayd mid lagu weeneenayay dhalashada nabi maxamed naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee ee bisha mawlid ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya munaasabada ayaa waxaa soo qaban qaabiyay wasaaradda arimaha diinta iyo qafta ee maamulka koonfur galbeed iyo sidoo kale qaar ka mid ah culimada diinka ee sunna wal jamaaca ku sugan magaalada muqdisho intay socotay munaasabadan ayaa waxay ka hadleen qaar ka mid ah culimada diinka ee sunna wal jamaaca faa'iidada ay u leedahay bisha mawlid umada muslimiinta iyo sidoo kale sareenta ama weynaynta bisha mawlid oo ah bisha uu dhashay nabi maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee waxaana goobta ka hadlay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee maamulka koonfur galbeed axmed maxamed barre oo isagu ka hadlay muhiimadda kulankan uu leeyahay qaybaha kala duwan ee culimada ay ka soo qayb gashay iyo guud ahaan ummadda muslimiinta sidoo kale qaar ka mid ah culimada diinka la sunna wal jamaaca ku sugan magaalada muqdisho oo munaasabada ka hadlay ayaa ku dheeraaday nabi maxamed naxariisi nabadgelyo dushiisa ahaatee muhiimadda bishan ay u leedahay in lagu xusay iyo sidoo kale sida loo baahan yahay in loo weeneeyo alxamdulillah walaalayaal allah tabaaraka wa taaala umba mahad iskale allihi inagu awalan naga dhigay dad muslimiin ah oo nicmada islaanimada nagu galadeystay thaniyan naga mid yeelay ummadiina uu ilaahay muhammad calayhi salaatu wasalaam
ثالثا مانتي مجلس كان شرف تبادن نغسو وذا كلميي أنغو وينينين ونبغين عليه الصلاة والسلام ولله الحمد على ذلك إلها كما هتصن أرنتا أيضا سيدا أدلا سعوتين معلمها نوردن وحا عالم كغيبه سكالد دوان لغسمين أي احتفال كي دلشد نبغين عليه الصلاة والسلام وحا سيقار لوغهد لايي أحواش النبي عليه الصلاة والسلام هي سيرة النبي عليه الصلاة والسلام قد أهامبا أرنتا أيضا مركا وأرن مناسبة وقت غانو كلمركي لغارو إن سيقار اللوغه هدلو سيرة النبي عليه الصلاة والسلام أبوهمي المزيا وأمه يتسنيا وقد أرضعته سعديا بإذن رب المشرقين اسماع اسبيتالك قوجة مقالة قرده وصير رسمي الله بلابي زيدو كلانا وحبولشة ديقا مداسي لقبرا روشيني كقيب قاتان اسماع اسبيتالك هاسي sidoo qodobareedkan ku faafaahinayo wariyahayaga Daawud Maxamed Xasan isbitaalka guud ee magaalada Qardho oo la dhisay barasamaadkii tan iyo xilligaasna u shaqeynay bulshada ayaa maamulka isbitaalka oo kaashanay dawladda Puntland hay'adda Save the Children iyo bulshada Qardho waxay si rasmi ah u bilaabeen dhismaha cusub ee isbitaalka iyadoona ki hore meesha laga saarayo wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland iyo madaxda degmada iyo masuuliyiinta caafimaadka gobolka ayaa si wada jir ah dubihii ugu horeeyay oo lagu burburinayo ku dhuftay dhismihii hore si meesha looga saaro oo gabi ahaanba dhulka loo dhigo goobta laga dumiyeena laga hirgeliyo dhismo cusub oo u dhisan si hormarsan munaasabadan lagu bilaabay dhismaha cusub ee isbitaalka guud ee magaalada Qardho oo lagu qabtay gudaha isbitaalka ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka Cismaan Cabdi oo Muuse wuxuuna sharaxay sida uu noqonayo dhismaha cusub ee isbitaalka saadna socotaanba waa 60 iyo baal dhisay iyadoo dadku marka magaalada jooga population guud shan kun ka badnay hadana dadku ilaa 6,000 kun ku dhowey intii hore tiryaani uu dhisay waxay 4 qol oo waaweyn iyo meel farmasiya iyo jiko هذا هو حرمنا إلى أن نكرهنا جرام فلور هي فرس فلور ده هال دبق كي هو سي هال دبق وسرى ومركز لسكودرو إلا سعالي تبعنقول نحن أيوة هيسو سو جرا تياتر وارر ويتينج نارس إنسنتيف يونت كير بياتري ما نحن حرمنا إلى أن نكرهنا دسميسنا وحكاية قاتي دولدة Save the children, community. وحبان وجود إن شاء الله. هي أنا وانو كهلينا. أنت أنا وانو وهو مثلينا. وجدت قوة إن أنت سوها. madaxda degmada odayaasha isduwaa wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolka ayaa bogaadiyay dadaalada agaasimaha isbitaalka ugu jiro sidii loo gelin lahaa isbitaal si casri ah u dhisan isla markaana ku qalabaysan qalab horumarsan. tahay cusbitaalkan oo runtii ahaa cusbitaal kooban maantana laga dhigaayo laba floor ama laba floor hoose iyo floor sare laga dhigaayo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa intii ka qayb qaatay oo ay ugu horeeyso dawladda Puntland hay'adda Safe Children iyo community ugu dhashay degmada Qardho intaba baa u mahadcelinay oo ka qayb qaadanaya dhismaha cusbitaalkan waxa sharaf noo inaan ka soo qayb galo daafurkan isbitaalka lagu ballaarinayo lagu dhisaayo ilaah baa mahad iska leh waa horumar waan soo dhaweeyneynaa waa waxtar waa waxyaalaha ugu haboon ee ummada in loo qabto maxaa yeelay hadaan caafimaad jirin nolol ma jirto runtiina joodi badan iyo waqti badan qeyralaas iyo agaasimaha isbitaalka ku dhacday in uu la taagan ilaa hadda annaguna la garab taaganahay waxaan kala u mahadnaqayaa hay'adda Safe oo iyaduna ka qayb qaadatay maalgelinta dhismaha cusub iyo community-ga Qardho oo xil weyn iska saaray insha Allah mar walbana ay u taagan horumarinta dantooda iyo dalkooda dawladda Puntland oo hoggaaminaya mudane professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo buduugii ugu horeeyay contribution-ka lacagtii ugu badnayd ee kaga qayb qaadatay dhismihiisa iyo hay'adda Safe oo qayb liba ka qaadatay iyo bulshada oo u diyaar ah inay wixii dhiman buuxiso
وزيرك وزارة عفمات كبنتون دكتور عبد الناصر عثمان عوكايا وقود دنبينتي الشغي إن سيدك دقالور ليس دونار اسمهن عصوب وحونا وزيرك أم العي مدعوينها بنتون دكتور عبدولي محمد علي قاس والعقتي يقوه الرئيسي اللي قول لسي عزبي تلك إساق بحيي الشغي هي دايتو أفرقل بوها بالي الواقه هوري وقران كرتان أفرقل دوا ديسبنسري واقي تليان وانا وحاسو وقود التقي مالوال بالله بقول يسد أقول حلق الدولة دي بدلي بانو ملاني على اسمها وحن رجعين إلى أمريكا إنه هو القرار ومضى أنت دقموا هذا الشيء.